waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamaduna nagu weydiiyey iyo wasiirada halkan fadhiya iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhaweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay sacanfi'n ah oo horo looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala warqaadanno hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno annagoo mid ah oo midaysan guddiga doorashooyinka ee Somaliland-na, sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo, inaanu muddadii loo baahnaa ku soo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare, aniga iyo guddoomiye Cabdixaashi. markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. waxaanu ku tiri jirnaa insha allaahu toddobaadka soo socda ee sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ee ku madelaya aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in la doorto toddobaadkaas hadduu ilaahay idhaahdo gudihiisa. waa mahadsantihiin ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaya fursadda aad na siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaaga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. intaasaan kusoo koobayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.